kulanti waan daawadayaal idilahaan tiimba ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay siyaasadaha Soomaaliya waxyaabaha xilligan aan idin soo gudbin doona ee siyaasadaha ku saabsan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha galmudug miyuu ka baxay garabkii uu ahaa madaxweyne Farmaajo muxuu yahay isbeddelka ku dhacay hoggaamiyahan galmudug muddada hoggaaminayay hadda wax uu wadaa olole waxaana uu la shaqeynayaa murashax aan Farmaajeen xog ayaan ku eegi doonaa sidoo kale waxaan daawadeen idin soo gudbin doonaa Saciid Dani waxa uu lumiyay xildhibaano badan oo laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland mustaqbalka dhow Dani ma tanaasuli doonaa oo Puntland ma isaga laaban doonaa iyana xog xasaasi ayaan idin kaga heynaa sidoo kale waxaan daawadeen idin soo gudbin doonaa Shariif Sheikh Axmed iyo Saciid Dani heshiiska hoose u dhexeeya ay kaga duwan yihiin murashaxiinta kale ee xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ganacsade hore beeshiisa ugu diiday inuu noqdo xildhibaan iyagu matala hadda waxa uu isku sharaxay xilka ugu sareeya ee Soomaaliya ayaa ku caawinaya iyana waan idin soo gudbin doonaa iyo xog kale oo dabagal ah oo gadaal laga ogaaday oo muujinaysa farsamadii cajiibka ahayd ee xubnihii garbahaarey lagu geliyay xarunta baarlamaanka maalintii buuqa baarlamaanka uu ka dhacay xildhibaanka lagu magacaabo Kulan Jiis ee laga soo doortay galmudug kana tirsan hay'adda NISA oo la ogaaday inuu ahaa ninkii fududeeyay xildhibaanadii garbahaarey laga soo doortay inay gudaha u galaan Villa Hargeysa maalintii buuqa baarlamaanka uu ku soo dhamaaday wararkaas ayaan daawadeen muuqaalkan ku faahfaahin doonaa aan ku bilaabo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa isku diyaarinaya in uu si toos ah uga baxo qaanada siyaasadeed ee uu ku jiray sanadihii la soo dhaafay kadib markii lagu wada baraarugay in aysan jirin wax fursada oo ay ku soo laaban karaan kooxda Farmaajo uu hoggaaminayo xogo hoose oo la helayo waxay sheegayaan Qorqor in kulamo siyaasadeed oo maalmahan uu la lahaa ganacsato, odayaal iyo siyaasiyiin ku heba uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay qayb ka noqoshada qorshaha beeshiisa sanadkan ku raadinayaan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Inkastoo beesha Qorqor ee uu ka dhashay aysan hadda lahayn siyaasi miisaan culus leh marka laga yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu mucaaradnimada ku caanbaxay ayaa haddana waxay dad badan isweydiinayaan shaqsiga beeshiisa ee uu doonayo inuu soo dhiso ma Cabdikariin Guleedkii galmudug ku soo fashilma sida xogu ay muujinayaan tan iyo talaadadii hore Qorqor waxa uu in ka badan 3 jeer la kulmay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka ay sidoo kale is arkeen hoggaamiyaha xisbiga sahan Cabdikariim Xuseen Guleed kuwaas oo ugu cadcad siyaasiyiinta ka sharaxan beesha uu ka dhashay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa geed fadhi u ahaa kulamadan waxaana la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan 3 geesood ah oo Roble, Qorqor iyo Mr. Warsame u dhexeeya kulankaas kadib Qorqor waxa uu toos ugu biirayaa ololaha madaxtinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama ololaha Cabdikariim Xuseen Guleed midkood sida qorsha uu yahay xildhibaan uu hoggaaminayo xildhibaan dhigay geelle ugaas oo aad ugu dhow Qorqor iyo ganacsada jilba weynta ah ee mudug iyo galgaduud ka soo jeeda ayaa Qorqor ka saaray qoondada kooxda guuldaradeedu ay bilaabatay waa Villa Soomaaliye kadib markii lagu fashilmay in la xajiyo kursiga gudoomiye ku xigeenka aqalka sare oo beelaha galmudug ay sanadkan kala wareegtay Hirshabeelle dadka qaar ayaa ku doodaya in Qorqor aysan gacanta ugu jirin xildhibaano uu siyaasiyiin gaar ah kula shirkoobo hayeeshe sheekada ugu weyni ee xilligan taala miisaska lagu gorafeeyo siyaasadda ayaa qorshaha socda iyo sida looga mir dhalin karo Qorqorna qayb uga noqon karo ololaha siyaasiyiinta xigtadiisa Qorqor waxaa la tilmaamaa shaqsi midaba badan inuu yahay oo aan sal fadhiya iyo siyaasad degan midna lahayn waxa uu ku suntan yahay sidoo kale guurguur iyo hadba geed fariisi waxaana la isweydiin karaa sida musharrixiinta ku heebta ay u aamini karaan maadaama uu muddo ku daabnaa Farmaajo qaybna ka ahaa mushkiladihii dalka ka jiray dhowaan kulan qarsoodi ah oo dhex maray Qorqor iyo Fahad Yasiin oo ujeedkiisa lagu sheegay kala warqaadashadii ugu dambeysay ayay xoguhu tilmaameen in Fahad uu Qorqor ku wargeliyay inuu dhamaadka usbuucan go'aanka ugu dambeeya ka gaari doono musharraxa uu dhisayo taas ayaana sababtay in Qorqor uu ka digi ragto Farmaajo oo shaki ka qabo Fahad waxa uu sabtigii u amabaxay dalka Qatar halkaas oo laga jaangooyo hadba siyaasiga uu wax ku darsanayo waxaana jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in maalmaha soo socda Fahad Yasiin si toos ah ugu biiri doono shakhsiyaadka fura u haya ololaha madaxtinimada Shariif Sheikh Axmed Farmaajo siyaasadahan isagu geeriyooday ayaa isku diyaarinaya in uu nolol siyaasadeed helo
لعانتا فهد ياسين يأفر كم دا مدحدا ما مولادا حلي اي حسين مدانتا ان حلبا ندي كسو بحي كونفور قلبيد اي انتو دبدا كالجيتين كتلوين سياسداد او حبناها اسبدال دونكا هقانكا يوهايان تاس اي الاسويدينية رجادة فرما جمن اولان كرتا هديبا اي قرب كيسي كبحين هقامياشي وكتشيني اي السيدو كالي ننكي هقايا سياسداد الصماليا سندي وكرسي كوفلي وننك لغو مقعب فهد ياسين dhinaca kale hadii aan eegno isla wararka doorashooyinka iyo xogaha laga helayo iyadoo hadda ay socdaan oo diyaar garowga doorashada madaxweynaha ayaa haddana waxaa socda olole iyo waliba kulamo gaar-gaar ah kulamada musharaxiinta ayaa ku wajahan sidii mid waliba ay u raadsan lahaa xilka ugu sareeya ee dalka oo qolo waliba iyagu ay isla rabaan saddexda musharax ee kala Shariif Sheekh Ahmed Hassan Sheekh Mahmud iyo Hassan Ali Khayr ayaa iyagu waxa ay yihiin ku aadka loo hadalayo سعيد عبد الله هيداني ايا دوني انو حكم كدلك اللوريغو بل سحوغو لهيليا وحي شيغيان اني معقول تاي تنازل انو سمي سعيد داني كلان هبين سدحاد شريف داني اي آدن مدوب الاحمري ايا شك السياسي ده ابوري انكستو وحي ستوسا لايسكو لفاغي آن لوغين waxa asal helay xogo sheegaya in Saciidani loo balan qaaday xilka ra'iisul wasaaraha balse laga rabo in codadka xilibanada uu heesto uu ku wareejiyo Shariif Sheekh Ahmed xogaa qaar waxay sheegayaan in heshiis siyaasadeed hoose uu galay balse lama oga sida ay wax noqon karaan iyadoo Dani oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisbi aha la ogeyn waxa ay ku kala fogaadeen farmaajo oo la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad adag iyo dagaal mucaaradka uga imaanaya haddana sida muuqata waxaa la sheegayaa in uu abuurayo istaraatiijiyad dib ugu soo laaban karo maadaama haddaba wax uu kala furfur uu ku bilaabay dhinacyada markaasi mucaaradka ee iyagu isku biirsaday sidee kaga taqallusi lahaayeen in uu mar kale xilibaan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka ee laga soo doortay Puntland ayaa si hoose ugu biiray dhinaca kale ololaha musharax Shariif Sheekh Ahmed oo u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya taasna waa guuldarro kale oo dan u soo hoyatay xubnaha ayaa saacadii la soo dhaafay olole qarsoon waxa ay ka dhexwadeen xilibanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland si ay ugu qanciyaan ku biirista dhinaca musharax Shariif Sheekh Ahmed xilibanada laga soo doortay Jubaland qaarkood ayaa sidoo kale la sheegaya inay ku biireen ololaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharax xinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya waxa xusid mudan in Saciidani uu inta badan ku tashanayay xilibanada laga soo doortay Puntland iyo Jubaland haddana iyagii ayaa farxad ka qaarkood guuldarada soo wajahday Dani ayaa loo sababeynaya qorshe siyaasadeed xumo iyo inuu ku guuldareystay Puntland uu hormariyo iyadoo sidoo kale lagu eedeeyay inuusan dulqaad u lahayn inuu dalkan hoggaamiyo danka kala Dani dhabar jabin waxaa ku wada qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo doonaya inay kala wareegaan xilibanada uu juhdiga badan geliyay xitaa qarashaadka qaarkood uu ku bixiyay ee uu ka soo saartay gobolada maamulkiisa iyo gobolada uu ka arimiyay saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaam Madobe kulankii baarlamaanka ee ajendiisu ah xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay markii hore si xilibanada laga soo doortay Cilwaaq iyo Garbahari taas oo iyo dad badan isweydiinayeen sida xilibanadaas ay gudaha ugu galeen xarunta baarlamaanka arintan waxay dhalisay buuq xoogan sida xogaheen horeba aan kula wadaagnay xogo cusub oo la helay waxay sheegayaan xubnaha Garbahari ay hab farsameysan ku galeen xarunta baarlamaanka kuwan oo hadda soo baxay farsamadaasi koor furitaanka kulanka baarlamaanka ayaa xubnaha Garbahari oo lagu soo daabulay gaadiid gaar ah lana dhigay agagaarka Villa Uganda halka loo yaqaan halkaas oo ay ka soo galeen Villa Hargeysa waxaana buuq dheer kadib gudoonka baarlamaanka uu sheegay in kulanka uu yahay mid xil wareejin ah wax ajenda ah oo san jirin sida xuguhu ay sheegayaan in xubnaha Garbahari gudaha u galaan xarunta baarlamaanka waxa u fududeeyay saraakiil ka tirsan NISA iyo xildhibaanka lagu magacaabo Kulana Jiis oo isagu wali saameyn ballaaran ku leh hay'addii uu ka tirsanaa ee NISA xildhibaanada Cilwaaq ayaa horey ugu sugnaa xarunta baarlamaanka iyadoo la siiyay kaararka aqoonsiga balse sidoo kale xubnaha Garbahari laga soo doortay ayaa iyagu loo sameeyay kaarar aqoonsi oo feeg ah oo aan sharci ahayn xilibanada laga soo doortay Cilwaaq ayaa sharci darro ku tilmaamay ka soo qaybgalka xubnaha Garbahari isla markaana kaararka loo sameeyay ay ku tilmaameen kuwa been abuur ah oo aan sharci ahayn.